السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الهام بخيارتنا داوتاي halkani waa telefishinka Royal Studios ee ku leeyahay magaalada Burco. Daawadayaal ku soo dhawaada warkii waxaan idin la diyaar aniga Maxamuud Axmed Aadan Damashaada. Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer iyo taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. sidoo warkaasi inoogu eegayo waryaheena Cabduqani Cabdullaahi Baafo. Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer iyo taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa kulan ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaana ka warbixiyeen mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Burco sidoo kalena waxay baaq u direen bulshada gobolka Togdheer. waxoogay maaragtay rabshadaha yar oo ay dad maaragtay maxasa oo u badaneen caruur iyo dumar ay maaragtay digeen baa jira oo aan maaragtay wax ujeedada ka jeedo ay leedahay ilaa hadda aan maaragtay la garanin oo aan jirin sidaa daraadeed dadweynaha reer Burco waxaan u direynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan oo dadkaas runtii ay tuug iyo dad maaragtay rabo inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen oo inta badan hawsha involved ku ah oo ay jireen inay ka feejignaadaan oo ay maaragtay police-kana la shaqeeyaan marka arrimo noocaas oo kale ay yimaadaan ayaan u dirayaa waxaan kala ka sheegayaa wixii ku saabsan nabadgelyada xukuumadda ka mas'uula ciidanka police-ka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa nabadgelyada ka mas'uula guud ahaan sidaa daraadeed cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darro oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii la mid ah waxay ka qaadaysaa xukuumadda tallaabo adag bay ka qaadaysaa booliiskuna shaqadoodu ka qabsanaya aad iyo aad baan u amaanaya ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga shalay hawlgalka soo afjaray iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin oo runtii si taxadar leh oo muwaadiniinimo ku jirto oo turaale ku jirto rabshadii ay maaragtay soo afjareen waxaan si halkan ka sheegaynaa inaan mar dambe loo dulqaadan doonin hawshaasi ma yareen waayo publishinka ka soo qayb galay ee hawshaa waday markaad eegto ilaa iyo halkay taagnaayeen aad bay u badnaayeen waa idin sheegaya aad baa loo badnaa inamada hawshan abaabulkeeda lahaa iyo dumarka yaacayay wax alla iyo ujeeda ay lahaayeen runtii maanaa fahmin annaga ciidan ahaan 26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shalay la gaarsiiyey Somaliland dhagaxa biliiska way la taqaanaa laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo 26 baa ku dhaawacmay saraakiil iyo askari isugu jira iyagoo ku dadaalayay inay amniga sugaan runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga goor dambe noo yimi iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyay magaalada aska ciidanka iyaga biliiska saacadii ay ku bilaabatay labadii wax laba ahayd ilaa 6dii hawshaas waxaan ku dadaalay ragga dhaawacii inaan xabadkiin oo shacbiga waxba yeelin waana ku guuleysanay waa 6 urur kamaanaan 6 bixin dhinac walba waa ugu tirnay ciidanka amar baan siinay waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay lallaahi haddana shacbiga reer Maxamuud baan sheegayaa waan kala hadlayaa waxa weeyaan nabadgelyadu waa qaali nabadgelyada wax ka qaalisan yani nolosha bini'aadamka waa la fiirteedii weeye qoladeena ma taqaan ruuqooyga qolada koonfur baa taqaan oo yiraahaa nabada naas la nuuga leh nabad naas la nuuga leh nabadu waxa weeyaan jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay waxa weeyaan shalay khaladaadka dhacay baa waxa ka mid ahaa inamada ciyaalka iyo ciyaal u badnaa markii dambe yaacay iyo qolada kale marna waxay ku xaqanay deegaanka dadka ku nool xaafadaha iyo kubaddan ugu yaacay waxyaalaha mudaharaadkan laga cusub wax weeyaan saan ugu dhex jirnaan san dhibaato u iman deegaanka Cabduqani Cabdullaahi Maxamuud Cabduqani Baafo wararka telefishinka caalamiga Royal TV magaalada Burco.